ويليير أو تضبي تبان سنجير إلا اللي حتى تبان سنجير لو قياس الدقيسة أو لوسو دي وحيابها قرحة أيا اسكو ميدامي سيدا اللي يحقيجي قوم أي فنيين أو قارنا الدبلت عيارين قارنا أي قيلين أو سراكيلة هل كان أولو يقان حافظ سراكيشة إي مقايد مقدوشة كتالة وحا إياغو أن درين لهين ويل كان داليارة دا أقو صوت حقلي سراكيشة وحانا مركي هوري وكو قلقلي إنو ستابتو سيو أخرحو وحي تاسي كانتي إنو لدقي أو نين كالي أو سراكيشة قوبت فريسي وكو صوبودي كاس أو لحقيجي إنو داوع أو يهيد أو هادا إسبتال مكويا لمقايد مقدوشة لغو دويني لكن مرحوم من kala duwan oo saraakiisha ah ayaa ku baxay weerarka oo dhintay sidoo kale ninkii aan wiilkii dhalinyarada ahaa ee isqirxinayay ayaa isaguna halkaas ku nafbaxay haddana magacyada inta aan helnay ee saraakiisha ayaa idin la wadaagina koow waxaa dhaawaca general qanso oo ah ninkan odayga aad aragtaan waa dadka yaqaan waxay sheegeen generaladii hore inuu kamid yahay nin saameyn leh oo iska qunyar socday inuu ahaa goobta ayuu joogay waa dhaawac isbitaalka ayaa lagu daweynayaa waxaa geeriyooday allah u naxariistay General Afrashegle hore wuxuu u soo noqday gudoomiyaha maaliyadda ee degmada marka ee mudooyinkii dambana ee saraakiisha militaryga ayuu ka mid ahaa nin saameyn leh ayaa lagu sheegay ee waa uu geeriyood Allah u naxariistay waxa kale oo la xaqiijiyay inuu dhaawac yahay nin sargaala oo magaciisa lagu soo koobay Muuse waxa kale oo isagana la xaqiijiyay inuu dhintay nin magaciisa lagu sheegay sargaalna inuu yahay la xaqiijiyay oo la yiraahdo Kaadheeri ninkaas waa dhintay Allah u naxariisto waxaa kale oo isna dhaawac u soo gaaray yar wiil aad loo yaqaan xaafadaas aagaas oo dhan dadka waliba guryaha oo dadka shacabka aad u yaqaanaan ah nin ciidanka ee shacabka ku dhaxmilnaa magaciisana waxaa la yiraahdaa ee guryaha wuxuu gelin jiray biyaha magaciisa waxaa la yiraahdaa tagaay ninkaas magaciisa waxaa lagu sheegay tagaay waa dhaawac ninkaas isna waxaa la xaqiijin dhaawac yahay hadda waxaa aagii oo dhan ugu xiran yahay ciidanka dowladda waxaa socda in inta dhaawaca ahaa isbitaalka la geeyay kasoo koob in haddana la diiwaan geliyo oo report guud laga sameeyo dhacdada ay sidoo dhacday wali laamaha amniga war kama soo saarin official ah laakiin sida anaga aan si hoos u helnay dadka wax ku noqday waa intan dhaawacii dhimashintaas ay isugu jiraan isbitaalka waxaa la xaqiijiyay in hadda ay buux dhaafiyeen ehelada dadka ee saraakiisha ah qaar ka dhintay iyo qaar ka dhaawaca ah waxaana runtii aan helnay muuqaalo ee kuwii ugu horeeyay ah sidaad arki kartid waa isbitaalka la xunsan yahay ee laamaha amniga sidoo kale waxay sheegeen in aan la ogeyn in wiilkan yar ee isqirxiyay uu isaga ahaa qofka qaraxa fulinayay iyo in isaga naftigiisa la sii qarxiyay oo dad kale ay la maamulayeen kontroolka dabcan sida dadka ay noo sheegeen saraakiisha goobjoogayaasha ahaa qaarkood in wiilka marka uu koowaad uu haleeli waayey inuu istaabto oo uu ku qalqalay oo uu fahmi waayey meel laga jiro kadibna nin kale uu kusoo booday oo kula dhegay kadibna qarax sidaas uu ku yimid waxa marka taas ay abu muujinaysa shakiga ah in gacan kale oo ka baxsan ay fogaan dheer ka sii hagaysay wiilkan waxyaabaha qarxa uu ku xirnaa runtii lama fahmi karo lamana ogaan karo falsafadaha ay isticmaalaan kooxda warkan oo hadda si sax ah ama official u soo baxay ayaan idin la wadaagnay waxaana noqotay dadka ugu horeeyay ee faafaynteeda waxa la ogaan karin waxyeelada hadda intaan inay kasii badan karto maadaama saraakiil qaar ay dhaawac qabaan inta aan helnay waxaa laga yaabaa inay ka badiyihiin inta aan noo suuragelina helnay wixii ka soo kordha warkan waxaa noqon doontaan idim alle dadka ugu horeeya ee iyaga oo suun oo hela asalaamu calaykum.